in maalinka kooxda godir hargeysa ee galabta guusha gaaray oo isoo ku sugan markii ciyaartu dhamaatay garoonka abdal stadium ee berbera ayaan dareenkiisa weydiinayaa in jamal bal dareenka ka war walaal alxamdulillah ilaahay ba mahadle nagu guuleeyay maanta ciyaartan mar walba nadaa allah subhanahu wa ta'ala waan u mahadcelinaa anagoo ciyaartii hore baraajeenay maanta la guul muhiimaan u gaarnay waxaanu gudubnay afar dhamaad sideed dhamaadka waxaan rajeynayaa insha allah inaanu tartanka ku guuleysano saan ugu soo guuleysanay horyaalkii kooxa heer qaran ee caasimadda runtii aad baan u faraxsanahay waxaanu mahadcelinayaa tv ga qaranka oo mar walba dhalinyarada garab taagan run ahaantii dareenkayga maanta ma soo koobi karaya aad baan u faraxsanahay ciyaartii hore baraaja gasheen ta dambe ciyaar qurux badan baa soo bandhigteen maanta maxaa iska bedelay ciyaartiinni walaahi ugu horeyn maalintii hore annagoo dhilay nagu dhacay ama dibudhac nagu dhacay markii aanu nimid magaalada berbera tartanka oo socda maalinka hore annagoo nimid ciyaarta ayaa sababteeda ugu weyn lahaa iyo markii dambe aanu soo habsaanay run ahaantiina dee dhallinyarada kooxa ciidanka biliisku awooddooda iyo kartidooda mar walba cid walba way ogsoon tahay waxaanu maanta system ahaan unbaan maanta yaro bedelno halkaanu ka ciyaari jirnay saddex saddex baanu maanta ka dhignay halkii hore laba nayn iyo laba caawinaya iyo laba centerbag markaa systemka aan bedelnayna qayb buu ka habaan oran karayaa aad ba maasta jmaal